السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتبع لين السلام يا لما أنتي بملك استعيم وبعد شوكتان بدون ذي يدعى الذي ذي يدعى في ذوار قطونا وارتوحان إذن الله يهي نتمكو قرسا كارين دموغ عنا وناكسين مساحبين وناكسين قورا إسكشري مكارنا يكو قورتي تي لنعيد انت راعي أو بلا دوين ذي دعى الذي يدعى كلا شوكتان قار بوابر وطاي قار بهبين وطاي قار بقرين دموغ طاي سراعي كلاني هبهن بي تاي ورتوحان إذن السلام يا مانت برجرام ما داوني أت بيك قصري إسلام بن داوني يتري وحنزور يشيدين يا إنن وعي كلين وطمر كسومالية من غيوين كسومالية من الدنيا نوعي كلين ساو حيتري نوح حد يمدي طمرو حبليهن كلين نمر كي ندش وجان وانا تاب برتان وانا عارف السان وانا سيدر يقلو كري وانا سلا سونا ذي في وانا سيدر نينك لور علي كلي وانا سيدر متقناي يعني نينك لوسي ديار كروان سيدر نينك لو مرحبا يسي حيتري بلايو إن أنتي ذي وحلو صافري إن because ما يعرفين هم يسيب بارين إن أنتي وسيدي ذي أي ذي نينك إسلامي وجيسي كبعدين لما كي إن أنتي وحقة ما كروي كبعدين إن أنتي نينك يربو هاي كبعدين إن أنتي نينك وصافر ده كبعدين إن أنتي وحلو صافر ده وحاسة كوكو دعيمة كهوان سومالي وحنا نقول تاني يا وانا دي شيء جيّة هذا ده جاي نفرت وحنا نقول تاني دي شيء جيّة إن أحبه ينوم كي يقولي نشوفه diksi kisida la maro sida ninka lagu diyaar garoobo ninka xitaa situation kisa dumarka ku jira sidii looga farxin lahaa oo aad ma taqaanay u arbin lahayd sida gabadhaada robot uga dhigi lahayd din walba nin uu u taagano ninkaas uu qadariso ninkaas uu hoos fadhiisato oo markuu wajiga siisay karo taqaana sidii wajigiisa loo rog lahaa sidaas oo saas oo saas waan bartaa nadaafad weyn ee number 1 ka noqota xagoo si xagsir weyn sida ma taqaanay sidoo ninku doow arko gabadha nadaafad leh oo yaacni soo saar marka waxay tiri haweenka Soomaaliyeedu waxaan idin kula talinayaa oo aan idin sheegayaa inaad dhablihiin markay guriyeena joogan robot ah ka dhigtan robot like inay yaacni ninka binaadanka ama ka u tagto siday u raali gelinahay sida yaacni saar rah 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 dhin urba yaacni haddu situation kisu qaldaya siday u bedel haddu gaachays alashay siday u dareeminahay anigu wuu idin ama gaachaa ku hayse oo arama si akhrisana jirka ragga soo akhristo nadaafada dhinac walba inaad dumarkiina ka dhigtaan habliina ka dhigtaan oo hablahana jaamacadaha imaanaha u dirisana kibrina sanad waxa soo baray waxa faraha ka qaad waa inaad bartaan hablahaasi sidee ninka binaaadanka ah u akhrisan lahayd upside down oo ay yaani u raali gelinay taradeeda qaata waa tii santal hadda aniga tii ma waa tii santal banam keenin wada ma fahanti runtii aadiyad boqolo yaaban taa waxan kula yaabay ana aadiyad kula yaabay waxay ahay ee iga yaabsiba waxay ahay horta ninkan inanta la carbinay loginaya islaam walba inama gurgeeda jooga inowada gurgeeda jooga ma bartay horta ma kugu horeysay inankan inanta way simayeen inanta maadaama robot ka dhigtay inankan robot ma ka dhigtay oo ma tiri gabadhaada yacni weenad akhrisataa waxay rabto yacni situation keda nadaafadeeda mise sagiyo dhagor leh oo xag hoose iyo xag sare ka dhagoraystay oo yacni situation kiisa xaalada adduun iska yahay oo maxay tahay gabagaba ayaad gabadha salaamad u geynaysaa masalada waa nin waan raga heesidiisa ku qaado markaas waliba waxa la doonaysaa gabadha soo caafiyay oo robot laga dhigay inay inankaaga raali geliso waliba soo saas oo wax naco oo yiraahdo gabadha noo soo caafinay maxay tahay iyo kaxeeya masaasad ku talinaysaa saas ayaad waliba gabadhii ku eedaynaysaa oo aad inankaagii ama nin walba uu yacni gabadhii eedaynaya oo gabadhii eeda kota laga saaraya oo lulay gabadhu may wax may soo baran gabadh la soo carfiyey maaha gurgi may kilin garanayn ninka may raali gelinayn robot ma helo ninka may akhrisanayn isagiina asagii wax alaali wax la soo baray aanay jirin oo agaradam ah oo xataa naftiisii keliya ka adkaan kara la sharuudkiisii nigsidiisii duwan kari la oo meel dhigan kari la yaa ayuu waliba isagoo saas waliba dacwoonaya ninka soomaaliyeed malintiisa soo taago yahay gaats uu ku odhan karaa yacni waxaan rabaa gabadh kaliinaho wanaagsan caynkan waxa ay qabtaan doonaya oo anugu maga rabo inaan guursado gabadhankaasi caynkaas situationka caynka iyo caynkaas aad baan ula yaabay runtii aad baan ula yaabay hooyooyinkana aad baan ula yaabay waxuu yahay walba inankaaga waa inaad bartid dastuurka oo bini aadamka u tagaysin aragta waa ka luga taagtaa caynka iyo caynkaas aad baan uga lugu taagtaa nin xagga sare iyo xagga hoose ka soo jira faystay ayaa doonaya inaad robot u noqotid isaga qancisa isaga hor caragtid isaga iyaa isaga subasaaxdin isagiina
عليها بحالات يسوء لكن هذا نصو ساس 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 ياهي أيها هذانا وحفورة يا أيوة دعوون يا لي قبل وعين كبه يسنبه يسنبه ويدن ما قرب عن رأسه هو يهدوي هو يهدوي قبل دينك ويصح ما يسوي حوا ما يقام وقاشون هوي بركور ما كفكرت أنا كعجين وحسي برتي سانو قاشون سان بعدين كودم سانو دمر كهوان كبعدين كأدوك كون نور عن نور شو عقارن وحمسي برت ما كسي شقيس